shirkan maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa looga hadlayay ganacsiga maalgashiga iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo sidii kambaniyada waaweyn ay maalgashi ugu sameysan lahaayeen dalka. Waxana ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dawladda Soomaaliya Maxamuud Axmed Xasan, safiirro mas'uuliyiin ka socotay Somaliland shirkada ganacsi oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Waxaana ujeedada ugu weyn ee shirkani ay ahayd sidii maalgashi looga sameyn lahaa dalka Soomaaliya iyo meelaha xilligan ugu muhiimsan ee la maalgashan karo. Waxaana soo qaban qaabiyay shirkan socon doona muddada labada cisho ah hay-adda Hanvard. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Axmed, madaxa hay-adda Hanvard ee shirkan soo qaban qaabisa ee Afrika u qaabilsan Xasan Nuur iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska Mark Bowd ayaa ka mid a mas-uuliyiintii ka hadashay. Kulankan waa kulan taariikhi ah, Soomaalida dan weyn ay ugu jirto maalgashiga Soomaaliya iyo magaranaysaa iyo dib u dhiska ayuu ku saabsan yahay. Waana shir run ahaantii aan maaragtay ahmiid weyn u hayna wey in ay wax fiican ka soo baxaan. dhowr urur baa isugu tegay, waxa weeyaan masalan ba jambarka Soomaaliya iyo jambarka Kenya iyo olooyin hardfed kolo la yidhaahdo, iyagana ay saddexdaa kooxood baa isugu tegay, saddexdaa group oo forum baa isugu tegay, iyagaana maalgelinaa, iyagoo dhan waa Soomaali dadka maaragtay wada. Marka shirkan maanta isugu yimid objectiveski weynaa wuxuu ahaa in bal marka ugu horeysa laga midoobo dib u dhiska iyo maalgashiga waddanka oo si fiican wax looga wada qabsado. Sida waxaa ku tusi kartaa heerka dareenka uu ka leegyahay kambaniyada si weyn uga soo qayb galay iminka waa over 200 oo kambani. Waxaan isku daynaa insha allah in shirkan markuu dhammaado aan ogaano bal ganacsiga maalgashiga ee dibudhiskaas maxaa intee lacag leeg ayaa ganacsigani uu gelin karaa, oo cadad aan idin sheegno maalinta shirku uu dhammaado how much maartii sheekeen. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto wax weyn oo substantive ah inaan u rays garaynay in la geliyo ganacsiga iyo dibudhiska waddanka. Waa ganacsi, halkani waa ganacsi furan, lacag ururis iyo dhaqaale ururis ma eelek, waxa weeyaan in lagu dhiirigeliyo maalgashi iyo dibudhis in lagu sameeyo waddanka iyo dadka Soomaalidana ay ka qayb qaataan. Marka maaha mid sidii kii hore u jirjiro kale lacag loogu yabo hay Soomaaliya, waxa weeyaan lacag ma gashanaysaa waddankayga, meeqa ay kula taad gashan aad gelin kartaa, goormaa laga yaabaa intee leeg kuu qaadan kartaa, maxaad u baahan tahay inaad lacagta inaad gelisid si aad maarata lacagtaas aad u gelisid, infrastructure noocee baad gelin kartaa, maxaa maarata mise qofaa shaqaalayn kartaa. Marka taas weeye approachka hadda sida uu yahay. I think this is a really significant and groundbreaking event. For the first time, we have Somali investors, we have Somali companies, but we also have a wealth of international investors, businesses wanting to come back to Somalia, wanting to seize the opportunities that Somalia now has in front of it, and really to help take Somalia forward, a brighter future, a more stable and more prosperous Somalia, and a more stable and more prosperous region. Hamdi Mohamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.